hadda kadib shaashada markaasii lock screen ka taleefankaaga android ka waxaad u bedelan kartaa ama baad ka dhigan kartaa si loo bedbedelo shaashada markaasii taleefannada iphone ka wali nidaamku dambeeyay ee loo yaqaan iOS 16 oo kale si aad markaasii u dooratid waxaad riixaysaa markaasii shaashada markaasii lock screen ka ku saaran taleefankaaga dabcan password kana waad ka fureysaa si markaasii uu shaqada toos ugu sii gudbiyo tusaale ahaan waxaad bedeli kartaa qaybta waqtiga oo waxaad ka bedeli kartaa markaasii nooca farta style ka markaasii uu qoosameysan tahay iyo waliba colorka adiga oo ka dhiganaayo nooca aad rabtid sidoo kale qaybtan ay ku qoran tahay wallpaper haddii aad gashid waxaad arki kartaa nashqado cusub oo markaasii lagu soo daray iyo waliba nashqado badan haddii aad si fiican u baratid ku qancin doono oona ku anfici doona sidoo kale waxaan ku soo xulay dhowr wallpaper oo markaasii aad u qurux badan oo loogu talagalay android 13 ama waajihadiisa cusub ee One UI 5 haddii aad markaasi xiiseynaysa inaad la soo degto waxaad kala soo degi kartaa oo aan kugu diyaariyey telegramkeena oo aad markaasi ka heli doonto qaybta hoose ee faallada amaba qaybta communityga ee youtubekeena ha moogaanaanin inaad la soo degto si taleefankaaga wax badan oo qurxan aad markaasi ugu degsatid